waa doorasho wax ka badan wada qaban karo waa sax u wada qaban karaa doorashooyin isku mid ah laakiin doorashada ururadu laba dabci maaha doorashooyinka kale su-aasha waxay ka dhalatay in la isku sidka karo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada sharci ahaanna waa maya qodobada sharciga xeerinayna waxa weeye qodobka sagaalad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu qeexayaa in nidaamka siyaasadeed dalku uu yahay uu ku dhisan yahay hannaanka xisbiyada badan xisbiyada dalka ka jirayana ay noqonayaan saddex xisbi falqada saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa hannaanka lagu abuurayo xisbiyadaasina uu xeerjidayn doono xeerka haddaba jidaynaya qaabka loo abuurayo xisbiyada siyaasaddu waa xeer fuudhiin waa xeerka ee diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer 14-12 qodobka lixaad farqada shanaad farqadiisa shanaad ee xeerkaasina waxay si cad u tilmaamaysaa in liisanka xisbiyadu uu yahay 10 sannadood hase yeeshee 6 bilood ugu dambeeya la furayo ururada siyaasadda deetana marka la furo la diiwaangeliyo ururada siyaasadda loona qabto doorasho ay xisbiyada jira iyo ururadaas ugu tartamayaan anay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee haysanaya 10 sano ee dambe liisanka xisbinimo ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka dalka marka mar haddii la furo maxaa xisbiyada waa inay ururada haddii la furo waa inay dhammaataa geedi socodka ururada lagu furay oo ay ku soo baxaan saddexda xisbi qaran ee ku tartami lahaa doorashada marka iyadoo xisbiyadii maaratay ururadii la furay lama oranayo waa in lagu galaa maaratay maxay ahayday doorasho waa in lagu galaa lama oranayo oo waxa weeye waa horta marka hore waa inay ku soo baxaan doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda waa in saddexda xisbi qaran siyaasadda dalka ka qayb gelaya waa inay ku soo baxaan sidaa daraaddeed bay precondition ku tahay oo ay shardi u tahay inuu xisbi qaran jiro waa inuu ku soo baxaa horta tartanka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer fuudhinjiday maaratay ma noqonayso in xisbiyada hadda jira ay doorasho imiga ku galaan liisankooga waayo haddii imiga doorashada ku hadday sharci tahay inay imiga doorashada ku gelayaan maxaa ururada loo furay su-aashaas yaa meesha imanaysa waxaana loo socday intaa loo hamiyo degleeya waxa weeyaan in maaratay waqtigan ururadii la furay saddexda xisbiya hadda jira ay doorashada ka qayb galaan ururaduna ay sameeyaan doorasho ciyaar bilaash ay soo ciyaaraan oo aan macno samaynayn oonay u qaybgelin siyaasaddii dalka markaa taasina waa sharci darro qaacido fiqiyaba jirto oranaysa laa yatimu shay-un ilaa bishardihi haddii la yidhaaho uun imiga doorashada ha galeen saddexda xisbi waxa weeye maxaa loo furay ururada waxay xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii ururadan la furay cusub ay u lahaayeen inay doorashada dalka ka qayb galaan waxay qaalad ku noqonaysaa qodobka 22-aad dastuurka oo jideeyey maaratay inuu qof kasta muwaadin xaq u leeyahay inuu siyaasadda qayb qaato inuu wax doorto waxaana la doorto waxaan la dhihi waxa weeye labada doorasho isma raaci karaanoo isku dabci maaha isku damci maahan weyna ku celinaya sabab waa sababaynaya weliba sababtaana isugu damci u noqonayn waxa weeye doorashada imiga aan galnay goleyaasha deegaanka iyo ururada maaratay iyo golaha wakiilada laysa saaray waxaa ku wada tartamayay xisbiyo doorashada marka isku naysartay xisbiyo ku tartamaya waa laysa saari karaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada haddii xisbiyaha ku tartamayo xisbiyo unba ku tartama waa laysa saari karaa laakiin doorasho ay ku tartamayaan ururo iyo doorasho ay ku tartamayaan xisbiyo isma fuulay tan madaxtooyadana waxaa geli kara un xisbiyo ku soo baxay tartanka ururada iyo asxaabta ee hadda furan waana si lamida sidii markii hore ay isku sidkanaayeen laisku beegay dib udhigii doorashadii madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee waa tii la kala reebay maxaa loo kala reebay may wada qabsoomi karayn waayo isku dabci maaha xeerka guud ee doorashooyinku qodobkiisa lixaad ee sheegay in komishanka doorashooyinku laba doorashoy wax ka badan wada qaban karo waa sax u wada qaban karaa doorashooyin isku mid ah laakiin doorashada ururadu laba dabci maaha doorashooyinka kale iyada lama raacin karo saddexda doorasho midna haddii xisbiyo ku tartamayaan in ururada hadda lagu lado lagu lado doorashada madaxtooyada waxa uu saaxiibka u adeegsaday qodobka 24-aad yaa bananaya buu yihi xeerka maaratay xeer fuudhiin shacabka soomaaliland gudayadii oo dadka jooga inaan xeerka isla akrinaa wanaagsan qodobkaasaan akhriyayaa xisbiga dhaca ama ururka u gudbi waaye xisbi buu ku hadlayaa qodobkaas xisbi ama urur ku guuldaraysan waaya doorashada goleyaasha deegaanka waxa uu ku biirayaa isagii murashaxiintiisa oo saddex xisbiga soo baxa wuxuu ka hadlayaa kaasi doorasho gole degaan taasaa xubnihiisii ku soo baxay doorashada golaha deegaanka sida farsaama imiga xaqsoor iyo maaratay ururadii dhacay xubnuhui ku soo baxay goleyaasha deegaanka waxay ku beereen xisbiday doonaan qodobkaas farqadiisa shaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay dhammaysanayaan mudaxiloodkooga inta uga harsan waxaanay ku biiri karaan maxay ahayday xisbiyada rabaan macnaha madaxweyne mudaxileedkiisa uga harsan yahay waxaa loo jeedaa macnaha doorashadii madaxtooyada ma doorashadii goleyaasha deegaanka
oo madaxweynuhu isagoo laba sano for example xilka hayay ayaa lagu furayaa doorashadii uu rayay saxaabta doorasho gola degan deetana xisbigii talada hayay hadii uu ku dhaco markaa tartankii doorashada uu rayay saxaabta isagu u dhameysanayaa muddo xilka u hadhay weeyii marka qodob aan jirin in lagu qabto oo lagu yiraahdo waxa la isku midayn karaa la wada qaban karaa ama la isku sirki karaa laba doorasho iska qabayn horta sharciyan bay qalad tahay ururadii baa la furay saddexda xisbi qaran imiga jira liisanka uga miyay ku geli karaan doorasho wasa maya maya kuma geli karaan cidda dacwada ka qabtaa waa fasiraad sharci waan ku geli karna ayay kuma geli karno fasiraad sharcina maxkamada dastuurka hadii la weydiiyo awood garsoor u leh marka in la isku candadowlo waxyaaba aan isqabanayn oo la yidhaaho marka ama maartahay xisbiyada loo kordhiyo iyo maxay kaaso iyadoo jirin xeer imiga tilmaamayo in xisbiga wax loo kordhiyaa iyadna meesha ma taallo marka waxaan leeyahay xeerarkiina ayaa caddaynaya hannaanka doorashada loo geliyo maartahay ururadii asxaabta hannaanka xisbiyadu ku soo baxayaan sida maartahay markuu xisbiyadaas uga soo baxaan ay uga qayb qaadan karayaan doorashada doorashooyinka dastuuriga waddanka jira marka la furo ururada lixda bilood ee ururada marka la furana kama qayb geli karaan saddexda xisbiyad talada haya saddexda xisbiyad markaa jira liisanka sharciga haysta ilaa ay ku soo baxaan marka waxaan leenahay cidda haysta ama sharci u haysa in doorashada ururada maartahay in saddexda xisbiya imiga jiraa oo keliya ay galaan doorashada madaxtooyada ururada doorashadooduna ay noqoto doorasho ciyaar bilaasha dee sharciga ay u haysaa keento ma noqonayso waxaas wax sharciya maaha sharci u yaalaana waa kaa sidaasana sharci ku tahay hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.